iyadoo muddooyinkii u dambeeyay dhismaha wadada ceeri gaabi iyo burco uu ku yimi gaamis badan isla markaasina ay istaagtay gebi ahaanba shaqadii dhismaha wadadaasi muddooyinkii u dambeeyey ayaa qaar ka mid ah dadweynaha magaalada ceeri gaabi oo Star TV la hadlayay waxay ka dayriyeen burbur ku yimi qaybtii caratuurka ee wadadaas waxayna sidoo kale madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka cusub ee wasaaraddaasi loo magacaabay ugu baaqeen in dib loo bilaabo dhismaha wadadaasi oo halbowle weyn u ahayd isku xidhka Soomaaliland. Aad baan kuu salaamayaa wariyaha Wastaril Sar. Waxaan ka hadlayaa wadada ceeri gaabo. Halka dee wado kuma hayno. Wadadii waxaa noogu dambeysay xirsi. Waxaan leenahay ninka la yiraahdo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Oodii ka horreysay ciid bay meel loo tuumisay wadadii noo dhis. Haddaad madaxweyne wadanka tahay. Odaydiida horreeyaa yidhi waxaan se ku darayaa anigu. Gobolka ceeri gaabo ama sanaag waxay u baahan tahay waxqabad weyn oo ballaaran oo qaran bay u baahan tahay mid waddo iyo mid jidad iyo mid dhisba waxay u baahan tahay waxqabad weyn oo ballaaran bay u baahan tahay dowladda maanta cusubna waxa looga rabaa waxa looga fadhiyaa inay sanaag iyo ceeri gaabo ay wax u qabato haddaan aragtideeda ka hadlo waddadii waddadii hortaani uu markii hore la bilaabay dardar weyn bay ku socotay laakiin intii dambe wasiirkan hadda xilkiisa dhamaaday loo dhiibay waxaan anagu hadaan reer sanaagnahay ka tirsanaynaa in wadooyinkii wadooyin badan oo luulquyaa laga dhinac jeecay oo wadooyin badan ka dhinac socdaan wadadii baylaha badan bay muuqataa dee madaxweynahan waxaanu leenahay dibal wadadii kolliba oo kaasi weyaan reer sanaag dhaweynaynaa wadadan tabcay aanu wadno annagu waa soo dhaweynaynaa annagu gobol sanaag baanu nahay wixii wax noo soo kordhinaya iyo wixii wax noo keenaya iyo wixii horumarin noo keenaya mid walba meel walba waa soo dhaweynayna brogaraamkii wadada ceeri gaabo sidaynu ognahay wadadii way istaagtay haddaanu nahay dhallinyarada gobolkana waxaanu aaminsanahay inaana wadadaasi ka dambeyn xirsi cali xaaj xasan waxaana ugu dambeysay intii uu wasiirka madaxtooyada ee xirsi cali xaaj xasan ay wadadu hoos imanaysay intii ka dambeysay meel ay marayso iyo meel wax iyo meel ay ka dhaqdhaqaaqayso iyo meel ay marayso maanaan arag xukuumaddan cusub ee iminka talada dalka la wareegtay waxaan ugu baaqeynaa in wadadaa bal wax laga qabto dhul badan way baabeen oo way googoeen oo way iminka caratuurkii baa sii dhammaanayaba si la soo maro ama la arkay ama aynu dareensannahay marka waxaan ugu baaqeynaa bal in wadadaa xukuumaddu ay wax ka qabato oo wasiirku ugu horeeyo iminka la hoosgeeyey madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waqtigu ololaha ku jiray waxa uu bulshada gobolka Sanaag ballanqaadadii uu sameeyey ka mid ahaa dhammaystirka wadada ceeri gaabi iyo burco cabdiraxmaan axmed ilisar star tv magaalada ceeri gaabo